السلام عليكم كسو دواد هربت هربت waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka kana bar kartay cilmiga computerka qaybihiisa kala duwan adoo goob kasta iyo goor kastaba jooga waxaan rabaa videogan inaan uga jawaabo su'aal soo laabtay kuna saabsan CCNA-da cusub waxaan rabaa marka anay adigu inaan hadirsan aan isla tagno Google marka isla tagno ayaan waxaan ku qoreynaa baa waxa tahay Cisco CCNA Cisco CCNA marka aan ku qoro ayaa automatically waxa ii soo baxaya resultigan baa ii soo baxay right click hadaan ku siiyo new tab aan ku furo waxa arkay baa waxay tahay in warning la ii soo tuuray warning kaasoo la leeyahay CCNA-dan waxa ugu dambeeyo la qaada karaa baa waxay tahay oo route switch-ka ah imtixaankeeda waxa la qaada karaa 23 bisha February oo maanta aan video-ga duubayo 23 bisha balse CCNA cusub ayaa waxay soo baxaysaa 24 bisha February 2020-ka marka maanta aan duubay waa 23 bari ayaa imtixaankan la qaada karaa oo CCNA-dan cusub marka Cisco waxay sameeyeen 26 sano oo la soo dhaafay CCNA-da sida ay u sameen jireen ayay ka soo guureen oo si cusub ayay u soo guureen waxyaalo badan ay marka ku soo dareen oo hadda waxaan rabaa oo kaliya inaan CCNA ka hadlo laakiin CCNB-da waa ay bedeleen CCID-na waa bedeleen oo video-yo gooni ah uga hadli doona laakiin hadda waxaan rabaa inaan anay adigu aan ka wada hadalno CCNA oo kaliya hadda haddaan marka hoos aad u socoto waxaad arkayba waxay tahay hoos hadaa u socoto migration wax laga sameynayo oo haddirtaan waxa arkayba waxay tahay CCNA waxa jiri jirtay CCNA cloud collaboration data center industrial CCDA oo design aha waxa kaloo jira design associate waxa kaloo jira route and switch dadku 99% waxay yaqaaneen waa route and switch waxa kaloo jira CCNA security service provider wireless inkastoo haddirtaan mid ka mid ah aadan imtixaankeeda aadan qaadan karin haddii horey aadan u soo qaadan haddaan anay adigu marka aan kor u socono waxaan kili ku siinaynaa baa waxay tahay waa Lenmo marka aan kili ku siino ayaa waxa arkay in lagu leeyahay new exam goes live on February 24, 2020 waa very important today sabto 26 sano sida CCNA-da loo sameen jiray ayaa inta laga soo gooraa si cusub loo sameeyaa haddaan hoos u socono marka waxaad arkay baa waxay tahay in lagu yiri imtixaankan will go live waa isla same information kii lagu soo xiriyay 24 February ayuu imtixaankan live noqonayaa hadaa hoos socota marka waxa arkayba waxay tahay imtixaamadii aan horey loo geli karay oo CCNA-da ahaa balse CCNA-da cusub imtixaankeeda ayaa wuxuu yahay meeshaan lagu qorayaa 200-301 oo CCNA hadaan right click inta ku siino new tab aan ku furno waxaan arkaynaa waxyaalaha cusub oo lagu soo kordhiyay CCNA-da iyo waxyaalaha laga jaray marka CCNA-da waxay ahaan jirtay ilaa iyo 9 CCNA ay ahaan jirtay laakiin hadda waa hal CCNA dan kadib hadaa rabti specialized professional inaa ku sii noqoto ayaa waxa aadi kartaa waa CCMB ayaa aadi kartaa balse haddirtaan CCNA-da aan ka hadalno CCMB-da video gooni ah oo hadli doona hoos baan u soconaynaa dan kadib waxaan arkaynaa baa waxay tahay exam topic hadaan anay adigu markaa dirtaan aan kali ku siino exam topic waan sii guda gelinaa waxaan arkaynaa baa waxay tahay waa page ka cusub oo loogu talagalay CCNA hadda fiiriso CCNA-dan ayada oo aan wali soo bixin ay version 2 tahay okay markii hadirtaan sanadkii 2019 dhexdiisa markii ay Cisco dhahayeen waxaan soo saarayna certificate cusub oo CCNA ah waxay ahayd version 1 hadirtaan version 2 sabta oo waxyaalo badan ayay ku soo direen markii hore ayay hadirtaan ka dhimeen waxyaalo badan oo ay ku soo direen hoos hadaan u socono marka sida ay u jeedo waxa lagu leeyahay network fundamentalist imtixaanka wuxuu kaadi imaanaya 120 hadaa kili ku siiso marka network fundamentalist waa waxyaalihii aad taqaano layer 2 switch layer 3 switch and access point waxyaalo badan lagu soo diray waxa lagu soo diray kale waxyaalo badan oo CCNA-da hore loogu arki jirin sida spinal leaf oo kale 2-tier architecture 3-tier architecture kale waxa lagu soo diray marka information badan waxyaalahan oo dhan marka intaas dadku waa ay yaqaaneen wixii ka koreeya shan oo security ga inta ka koreysa waxa lagu soo diray oo muhiimka ah CCNA-dan cusub hadirtaan loo baahan yahay inaad fahanto waa automation iyo network programmability laakiin marnaba lagaagama baahna inaad programming language aad taqaano ama aad qorto waxaa lagaaga baahan yahay oo kaliya inaad describe ku samayn karto ogow imtixaanku waa labo ama waa describe ama waa configure marka waxaa lagaaga baahan yahay oo kaliya inaad describe ku samayso ama explain aad ku samayso wax alla wixii lagu soo kordhiyo sida ah network automation oo kale waa inaad qeexi kartaa oo kaliya ma lagu dhahayo programming language python oo kale inaad inta taqaano aad qortid dad badan oo misconception kaas oo ku dhacwaar dad badan oo xoogaa information qalad u fahmay waa arkay laakiin waxaan rabaa inaan ani adigu aan isla fahanno ma lagaaga baahna inaad programming language inaad korka aad ka taqaano oo programmer aad tahay inaad qori karti program waxa lagaaga baahan yahay kaliya inaad basic programming oo lagu sharixi karo inaad inta aragto aad dhahdo okay kan waa programming inaad dhahdo kaliya ayaa lagaaga baahan yahay
ma aha inaad program noqoto, sababtoo ah Cisco marku ugu talagelinba dadka network engineers-ka markii associate level kala joogo inaa expert programmer inaa tahay, inaa program qoro kartid xataa lagaan baahna. Haddii aad taqaanid programming, waa very good oo waa fiican tahay adiga xirfadaada kor u sii qaaday, oo network automation inaad barato waa very easy markii CCNP-da la tago. CCNP-da xataa code la soo qoray ayaa waxaa u baahan tahay kaliya inaad taqaanid si loo isticmaalo, maahan adigu ma qoraysid. Koodad diyaarsanaa jira oo adigu lagaaga baahan yahay inaad sharixi kartid oo kaliya. Waa the same concept CCNP-da oo kale, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay oo kaliya inaad sharixi kartid. Marka CCNP-da cusub concept-iga lagu soo kordhiyo oo dadka dhan kuwada cusub baa waxay tahay waa network programmability, balse fadlan ha ka walwalin inaad dib aa u barato haddeertan, ama aad koway ku u barato programming languages. Waxaa lagaaga baahan yahay oo kaliya koorso CCNP-da haddaad qaadato waxyaalaha network automation-ka componentskooda inaad taqaanid oo kaliya. Marka waxaa kaloo lagu soo kordhiyay waxay tahay CCNP oo very exciting ah, waa module ah and wireless. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyay module oo 15 kaaga imaanayo 115 imtixaanka oo security ah. Oo security-gaas oo lagaaga baahan yahay inaad basic security-ga dhan aad taqaanid, layer 2 feature security-ga dhan aad taqaanid. Koorsada marka haddirtaan waxaan uga hadlay exam-kan baa waxay tahay koorso cusub oo waxaa jirta haddirtaan soo baxaysa dhawaan bisha March oo ku saabsan imtixaankan oo CCNP-dan cusub oo imtixaankeedu yahay 200301 oo hadda aan ku wadno sameyn aan ku wadno waxayna soo baxay waa March ilaahay hadduu yiraahdo. Koorsadaas markaan waxaan sameynaynaa anay adigu inaan 1 by 1 aanaan inta u kor tagno aan cover garayno exam topic-ga loo baahan yahay oo dhan sida imtixaanka aad ugu guulaysato. Laakiin muhiimku maahan imtixaan, fadlan taas ogow, imtixaan inaad gasho muhiimaddu maaha. Muhiimaddu waxa waaye waa in aad cilmiga aad barataa. Marka sidaa darteed ayaan waxaan ugu soo darnay ilaa iyo 30 lab oo qofku step by step oo ku baranayo. Labka uu isticmaalayo marka ma ahan baka tracer. Baka tracer ee dadka lagu confuse looga dhigaa. Baka tracer ma loo baahna CCNA level inaad ku isticmaasho. Network plus level waaye baka tracerka. Waxaan isticmaali doono waa EVNG, xataa GNS3 ma GNS3 xataa basic waa. EVNG ayaan isticmaali doono oo more advanced ya laabab marka aan soo diyaarinay, oo EVNG-ga inaad diyaarisa marka adiga ma ku dhahay EVNG inaad soo dejisato adiga configuration ku sameyso, sababta waxaa lagaaga baahan yahay advanced Linux inaad taqaano. Sidaa darteed ayaan waxaan sameynay ardada inaan usoo diyaarin EVNG oo ay kala soo degi karaan Hurbad website-ka. Marka EVNG-ga lagu soo diyaariyay waxaa already ku jirta images-ka ugu dambeeya oo 15.7, 15.6 ah oo router iyo switch ah. Marka layer 2 image iyo layer 3 image baad helaysaa, waxaad u baahan tahay marka oo kaliya inaad inta image koorsada marka aad iibsato waxa u baahan tahay image kaas inaad inta la soo degto aad computer-kaaga aad ku rangelisaa. Laakiin computer-kaaga waxa lagaaga baahan yahay inuu yahay 16 gigabyte ama 8 gigabyte minimum inuu yahay, balse anay adigu waxaan si fiican iskula fahmaynaa oona si fiican kaaga dhaadhici doonaa sida EVNG loo isticmaalo waa markii aan koorsadaas aan isla tagno anay adiga. Marka waxaan filayaa anay adigu inaan si fiican concept-igan iskula fahnay, waxaan rajaynayaa inaad imtixaanka cusub aad ka heli doontiin geli doontiinna dhowaan, sababtoo imtixaankan wuxuu ku fiican yahay in markaa cilmiga aad barato 2 bilood 3 bilood oo kadib in la galo ku fiican yahay. Maahan inaad qofka koowaad aad noqoto, waxaa fiican inaad sugto ilaa iyo inta laga geliyo dad badan intay ka geliyaan, dan kadib ayaa waxaa la sameeyaa inta la isku diyaariyo ayaa sameyn kartaa in aad imtixaanka aad gasho samarka markii la gaaro. Imtixaanka waxaa geli kara aniga haddirtaan oo kale automatically waan u geli karaa sababtoo wixii baan diyaariyay, laakiin qof arday hadda baranaya ma uu geli karo. Marka sidaa darteeda baan waxaan u yiri inuu samarka qofka galaa fiican oo koorsada uu marka koowaad isku diyaariyo. Waxaan filayaa marka anay adigu inaan si fiican iskula fahno concept-igaas. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.